الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. walaalayaal, sidaynu dareemayno bishii ramadaan waqti kooban baa ka dhiman. midkaynu isku baraarujinaynaa ayaamahan soo socda waxa weeye al-isticdaadu liramadaan. bishaa fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayna ramadaan. waxaynu ogsoonnahay tusaalayaasha adduunyada markaynu soo qaadanno, dadka ganacsiga ka shaqeeya marka la yidhaahdo halkaa carwaa ka jirta ama alaab jaban baa lagu soo bandhigaya oo aan sanadkoo dhan ku soo maraynin, nin waliba wuxuu u diyaargaroobaa siduu alaabtaa jaban usoo iibsan lahaa. talagalna uu sameeyaa, hadday waddanka dhexdiisa tahay iyo haddii ay meel kale tahayba. maruu fiirsa raadsado, maruu lacagtii uu kusoo iibsan lahaa baadi doono, maruu wakhtiga waraysto, wax badan buu isku hagaajistaa, weliba wuu ka sii horeeyaa. taasi waxay sheegaysaa ku dadaalidda adduunyada iyo qofkaasi fursadda alaabtu jaban tahay siduu uga faa'iidaysan lahaa. midhkaynu ka warramaynaa waa midh caynkaasoo kale ahoo fursaddani waa fursad qaaliya oo aada u qiimo badan oo cimriga qofku si dhaqsaa hore ugu kacayo, barakoobayo. markaa siday dadku ugu kala diyaargaroobaan ayay uga kala faa'iidaysi badanayaan bishaa. ilaa 10 siyood ayaynu baraarujin lahayn sida looga faa'iidaysanayo ramadaan. 10 arrimoodoo hore aynu wadnay laakiin laga yaabo inay daciif inaga ahaayeen baynu xoojinaynaa. midda horeysa waxa weeye an-niyatu saadiqa, niyad wanaagsan inay jirto oo markaynu bishan kusii jahaysannahay ayaamo yarina ay ka hadheen, niyaddaadu inay wanaagsantay. ilaahu ramadaan haddaad i gaadhsiiso waxaan samayn doonaa wixii la ifaray oo dhan, inta aan kari karaan fulin. niyada wanaagsanna qofka haddii aanu xataa camalkii samayninba ilaahay wuu qoraa. qoladii beder la soo qabtay ee maxaabiista ahaabaa ilaahay waxau ihi: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. dadkiinaa la qabqabtee maanta cabanaya, hadduu ilaahay qalbigiinna ku ogaado khayr, wixii laydinka qaaday wax ka fiican baaba laydin sii doonaa. ilaahay waa qalbi jire. muuminiinta markuu ilaahay ammaanayey baycatu ridwaan, qalbigoodu ku ammaanay: laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. qalbigoodaa wanaagsanaa buu ilaahay, qalbigoodaasaa ilaahay waxa ay heleen uu ku siiyey. marka in qalbigaagu wanaagsan yaho niyad fiican oo go-aan leh oo aada isleedahay khayrka aada qabqabatid intaad kari karto inaad la soo diyaargarowdo, ilaahay baaba kugu garabgelaya abaalmarin weyn oo wanaagsanna waad ku helaysa. waxa labaad aynu ku diyaargaroobaynaa al-isticdaad bitacarufi cala allah biasmaa'ih wa sifaatih wa aayaatih, inaynu ilaahay aada u sii garanno subxaana wa tacaala, sii kordhino garashadiisa. garashada ilaahay addoonku garanayo waxaa ka dhalanaya inuu ka edebsado. haddaanu ilaahay addoonku garanaynina kama edebsado. ilaahay saad u baranaysaa waxa weeye asmaa u leeyahy, magacyaal iyo sifaat. macnahooda akhri: alcaliim, alsamiic, albasiir, alqaadir, almelik, alquduus. magacyadaa markaad akhrido mid walba nuxur buu leeyahy aad dhadhaminayso, oo ilaahay siduu kuu eegayay, siduu kuula joogay iyo siduu kuu ilaalinayay iyo siduu kuu maamulayay. aayaadka qur-aankiina waa saas oo kale. awoodaha ilaahay adiga kaa muuqanaya, caalamkan ka muuqanaya markaad akhridana ilaahay waad arkaysa, ilaahayna waad baranaysa. markaad intaasoo dhan isu geyso ee aad ku qanacdo ilaahay inuu joogo oo uu kula joogo adiga, oo uu jiro, oo uu ku eegayo, oo uu ku maqlayo, oo uu ku arkayo oo adigu aanad arkaynin. intaa markaad isu geyso waxaa ka dhalanaya, haddaad intaa ku qanacdo, inaad ka edebsatay ilaahay subxaana wa tacaala. barashada aad ilaahay baratay waxay keenaysaa inaad ka edebsato
ووحين نقانا ninka madaxda maalan ee qofku u shaqeynayo markuu la joogo iyo markuu ka maqan yahay bani aadamku isku si uma shaqeeyaan inta uu la joogo ee ishiisu ay arkayso uu iska dhisaa uu gebgebleeyaa kolba dhan buu cararaa wixii laga doonayo ku dadaalaa laakiin markuu qofkii ka tago sidii hore ma noqdo haddaba ilaahay wuxuu kaga duwan yahay addoomihiisa kani hadduu kula joogo markii hore iska dhisaysay ilaahay isagu marnaba kaama tegayo wa huwa macakum mar walba wuu idin weheliyaa ilaahay wuxuu kaga duwan yahay cid kale oo iska eegi lahayd oo makhluuq aba waliba qalbigaagu eegaya qalbigaaga ayuu eegayaa oo aan cid kale arkaynin rabbi subxaanahu wa tacaala iska daa qowlkaaga iyo ficilkaaga laakiin qalbigaagu akhriyaya muuqaalkaaga iyo maqaalkaaga iyo macnawiyaadkaaga waa isugu mid ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofku heerka uu gaaro ataaruf ala allah baa ilaahay buu bartay waxa marka uu yeelanayaa askari isaga ilaaliya oo garashada ilaahay uu gartay oo damiirkiisa iyo toosaya naftiisi waxay gaaraysaa in lagu tilmaamo allawama nafta qofka canaanata nafina waa al-amara qofka xumaanta faraysaa waa nafta aan ilaahay arkayn ama aan ilaahay baranin nafina waa allawama qofkiiba ilaahay canaan ay adoonkiiba canaananaysaayo markuu islaa xaaraanta samee oo soo kan ilaahay kula joogay ku eegaya waajibka markuu islaahada ka tag oo soo kan ilaahay ku wehelinaya ee ku arkaya markuu islaahado cibaadada ka sii jees oo soo adigan ilaahay hor taagan at-ta'arruf ala allah waxay kordhisaa nolosha qofka macnay u samaysaa adoon dhababay ka dhigtaa inaynu arinta kordhinaana waa laga maarmaan waxyaabaha aynu ku isticdaadayna ama ku diyaar garoobayna waxa kamid ah al-isticdaad bi ittibaa'i rasuul sallallahu alayhi wa sallam mahabbati inuu nabiga ku dayano inuu jeclaano dabadna siiradiisa akhrida markay ramadaan soo galayso muxuu sameyn jiray sidoo diyaarin jiray naftiisa ehelkiisa ummadiisa haddaad cid jeceshahayna macnaheedu waxa weyn aad ku dayato qofka aad jeceshahay waxa run ka dhigaya jacaylkiisa inaad ku dayato waxaynu ku diyaar garoobaynaa afraad al-muhaasaba inay nafteena xisaabino qofka bani aadamkii markuu doonayo inuu guulaysto dhaqaalihiisa horumarkiisa cid ay wada xidhiidhayaan dawlad shacab wuxuu isku dayaa inuu aqoon u yeesho waxa mumtalakaadkiisa iyo maal wuxuu leeyahay xisaab xidh buu sii sameeyaa oo dadku la tashan karaabu ayuu la tashanayaa oo wax diyaar u la yimaadaa kii kalena de isagoo fashilan buu tagayaa ciduu la xisaabtamaya ciduu la kulmeeyba meel uu marayaba aan garanayn idan si aynu guul u gaadhno aakhiro ilaahay hortiisa waanu qofku naftiisa intan uu joogo adduunyada xisaabiya khayrka waqtiga khayrka markaad ku sii socotana xisaabtiisii kordhisaa sirta nolosha saxaabadii nabiga ka fahmay maqaaladahoodii qaar qaalaya bay ahaayeen oo dhaxal galay waxyiga u egaaday عمر بن الخطاب وحلا نفتينا حسابية انت لا إذن حسابنين عمل كينا ميسامة انت آن لا إذن ميسامين حسن البصري وحولها رحمه الله إنما خف الحساب يوم القيامة على قوم حاسبوا أنفسهم في الدنيا وإنما شق الحساب يوم القيامة على قوم لم يحاسبوا أنفسهم في الدنيا ذاتك قاركود حسابته آخرة ويفضات markay iyagu adduunyadiisa soo xisaabiyeen qaarna way ku adkaatay markay iyagu soo xisaabin waayeen adduunki iyagoo gabgable ilaahay hor yimaadeen markuu qofku naftiisa xisaabiyo saddex arrimood buu ka dhaxlaa inuu ceebtiisa garto iyo inuu ilaahay ka cabsado iyo inuu jannada ku guulaysto waxaynu ku diyaar garoobaynaa shanaad al-isticdaadu biluzuum al-istiqaama وأنا تبتي توصنيد أنو كبر بير إن إسلام كي الدين تأينو نفتي كه جاتنا استقامة ولا كرديو استقامة ده وحويه هدف كاجي مراد كاجي ماشي يول كاجو هاي أتكسر عتي وأنا تكبر بيرين صالح هتين سوق هذا إنه مثلا قف بأوحى الليل واحد لا كل ما يساب بقر هبل مقاله هبلاي أيو شوجة هل كاسوك وقع عسومية wadada loo maraano waa taa xaaran ee halka cad furan inta raaxada kaaga hadhay waa inta isaga gaarayso
intaa waad sii yaraha raadi xoogaa bacadaad la sii kulmi laakiin markaad isaga gaadho markaasaad wax walba iska dhigto rafaada boqorkaasi waa ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladaa uu kugu casuumayaana waa jannada dariiqanaad maraysaana waa kii islaamka haddaba haddii steerinkaaga intood qabato aad ku hagaajiso waddadaa oo si fiican aad u hayso ilaahay baad hoosgeliyaad gaari doontaa isna gacantu ku qabano casuumaddu ku geyn hadduu gaadhigu kula taraaro oo marna waddada uu xaggaa uga baxo marna uu xaggaa uga baxo haadaan unbad ka dhacaysa dadkaa waddada laga soo qaadayo iyaga iyo baabuurtoodii burburay ee boholaha ku dhacay ayuumaad la mid noqonaysa idan istiqaamada macnaheedu markaynu tusaale la fahmi kara ka soo qaadanno waa steerinkaaga inaad ku hagaajiso jidka cad ee jannada iyo ilaahay raali noqoshiisa loo mara islaamka la idhaah wa anna haadaa siraatii mustaqiiman waxaynu ku diyaar garoobaynaa isticdaad bidahaarati alqalb qalbiga inaynu nadiifino qalbigii wax badan buu wasakhoobay shaydaan baa burushkiisii ku wada bani aadamkii uu dabada ka soo riixay baa habeen iyo maalin bay saysataanoo naxli iyo nacaybsiiyo ayaa intaa habeen walba aad ku seexanaysaa aad ku fikiraysaa qalbiga si dhinkaa ku dallacan ama culayskaa haysta ee waxa aynu sheegayna ka soo gaadhay inaynu ka masaxno aynu ka dabcino waxaynu ku heli karaynaa raaxada cibaadada iyo ka bogashadeeda ilaahay baa inala hadlo wuxuu uhi alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum miyaydaan jeclayn inaan idiin dhaafo inuu ilaahay dembiga idiin dhaafo dee idinkuna dadka iska dhaafa khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikitaabati alwasiya inaynu dardaarankeena sii qorno haysodhanin rabadaan maasha allah way sii dhowdahay raashinka iyo alaabta iyo waxaasoo dhan iska diyaarso waad gaadhayo waad soomiyo kanaad samayn doonta dib u warayso rabadaanadii inaga horreeyey imise qof oo ciidda diyaar u ah ama inay soomaan diyaar u ahaa ayaynu aasnayba cisho ka hor 2 cisho ka hor maalin markuu sii soomay ha ku talagelin waxaad og tahay ma ahee wakhtigaad gaadhaysa kuu noqonayo marka dardaarankaaga iska qoroo ha kuu diyaarsanaado siduu nebi maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dardaaranka oo la qoraa waxay sheegaysaa qofku inuu diyaar yahay haddaana dardaaranka qorinna waxay sheegaysaa inaad weli dhagoolaynayso waxa kaa horeeya aanu dhab kula ahayn marka xaqiiqada dhabtaa loogu soo noqdo qofku wixii aanu huraynin horu u yeelaa saa daraaddeed kor haddaad geerida aaminsantaad ku qanacsan tahay dardaarankaaga waa iska qornaado wixii adiga kaa dayacmi lahaana qor ila dad baa kugu xidhane wixii kugu dayacmi lahaa dad ka lumi lahaana ama ilaahay xaqiisa lumi lahaana qor markaasaad aaminsan tahay inaad allaysanaysaad aakhiro ku jaahaysantay dadkan dhimashada isilowsiinaya ee qofka dhintay inay geeridu isaga keligii un ku gooni tahay ka soo qaadaya waa qaflah ka dhacsanaan xagga nolosha weeye xaqiiqada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa maa xaqu mri'in muslim lahu shay-un yuriidu an yuusiya fiih yabiitu laylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah ma habboona buu ihi qofku hadduu shay uu dardaarmayaa jiro inuu 2 habeen seexdo isagoo bila dardaarana xallo wixii xuquuqa waxa la yaalo wixii mudan in wax laga sheego diin iyo dunyaba iska qor oo arrimaha inagu adag bay ka mid aynu haysanaba hadduu qofku dardaaranka qoro malaa inay geeridu kusoo degdegayso oo cimrigiisa iyo calafkiisa lasoo gaabinayo waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikathrati dikr xuska ilaahay inaynu badino subxaana wa tacaala xuska ilaahay inaynu badino oo xuska ilaahay wuxuu sheegayaa socodkaaga inuu faas ka dhigo dariiqii aynu sheegayna la marayay speedkaaga iyo orodkaaga waxa kordhinaya ilaahay xaggiisa aad u ordayso ama jannada aad u ordayso waa dikrigan iyo xuska safar haddii lagu jiro waa la tartamaa gaadiidleydaa tartamo nin waliba gaadhi wanaagsan iyo wakti wanaagsan iyo shidaal wanaagsan buu soo qaataa si wakti hore uu u gaadho meeshii uu ku socday marka jidkaynu marayno waxyaabaha orodkiisa kuu kordhinaya dikrigaa ka mid a siduu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa sabaqa almufariduun nimanka dikri yaqaanka ah ee daakiriinta ahi cid walba way ka dheereeyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sirtaa qiimaha badan waxay ka qaadan jireen rasuulkooda waxaa ku sugan saxiixa waxaa u soo cawday nebiga asxaabtii fuqarada ahaa ee dhaqaalahoodu yaraa aan waxba badan haynin ama aan waxbaba haynin
حاسدين معها لكن خير كي تعلين ولا له هذا كله ترتميا وحيد هذا ذهب أهل الدثور الأجور على معنى قولي dadkii maalqabeenka ahaa waxa la wixii ajrihaaba iyaga isku fuuqsadayba intaanu sameeyno soon iyo salaad iyo intan oo dhanna way sameeyaan de wixii xoolo laga bixin jirayna way ka bixiyaan anaguna waxba ma hayno waa calaan calay maxaanu yeelaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka kubadiisii buu soo dhigay si qurux badan si ay u laadaan oo wuxuu yiri waxa aan idin sheegayaa buu yiri oo aan idin warramaya sir baan idin sheegayaa shay baa samaynaysaan marka fashaan arrinka camalka qabataan cid idin gaari mayso kii idin ka horeeyayna waa gaaraysa ilaa cid inta samayseen samayso oo kale mooyaane waxaana ugu khayr badanaysaan cid aad dhex joogtaan wa kuntum khayra man antum bayna dhahranay cid dhex joogtaan idinka ugu khayr badan cid idin gaari mayso kii idin ka horeeyna waa gaaraysa تسبحون الله وتكبرون الله وتحمدون الله في خلف أو في دبر كل صلاة صلاة الدبادة ودون ذكر كده ذالب وإنت لين وخرينا بقولك سبحان الله والحمد لله والله أكبر بلاك أنت ضدك السماء سويرت السلام عليكم مرك الله هذا وإربدي سيكو كل فنا يا أما مصبار كيسي الشيطان تبتنا هلاروه قفك يجيا مهردي بقى كسوجيس قبل باب بنان كتاجن بل كجارسي هرايبو عرّي قفك أنت يا رول الله دقيقة ما لها سام هل دقيقة إنه السجالية سجاشن كائية مركا بقولات أنت إسرائيل ويكو أتكت وأتكت ويا وهليا ويكو سهلنا له لكن كل جابنا ذهين أنت صدق دورنا كجا لرين سواء كيو مركا النبي هذا نوصل عبدين ولا الله هي أنت مقلنا ويسميين ده وفضل الله يبرو نقالها في عنيه وهني وحين كودي أرجع بينا الاستعداد بالتقوى إن الله كعبس جاني أينو sanadka ciirciirka ku dhacay aynu kordhino alla ka cabsiguna wax weyn weeye quraanku waxa ugu badan u dardaarma ama diinteen waa la ka cabsiga 258 aayadood ama eray baa ku soo noqonaya lafdu taqwa quraanka dhexdiisa qiimuhu eraygaasi leeyahay ama amalkaasi leeyahay bayna bar ayuu quraanku ina baraya waayo waa sahayda u qaalisan adduunka lagala tago alla ka cabsigu dadka iyo dunyada iyo daaro way iska hadayaan laakiin alla ka cabsiga sahay noqonaya wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa aqbalka iyo ijaabada amalkan aynu sameeynayna haba badnaadee wuxuu ku xidhan yahay oo tayadiisa sal oo ah alla ka cabsiga inma yataqabbalu Allahu min almuttaqiin min shaa'irada waxa uu tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-ghadi فكم من فتى أضحى وأمسى ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري الله كعبسك الصحيح قال ما أوجد مركو هبينكم بدو بعد إن صبحي أتجاري دونت إمسان إن اللي يرى عمره رجوع صبي هاي واجو بريء وقبل كل عيسى قصليه كفنتي سين اللي توليون أوجين أصحاب رضوان الله عليهم وحيابها يدتك كو عدي جيران aad ugu baraarujin jireen waxa kamida Allah ka cabsiga oo dikrigu quraanku aad inoogu baraarujinay iyo rasuulku sallallahu alayhi wasallam qaraday ka tageen Allah ka cabsiga ku saabsan saxaabada iyo salafku oo dhaxalgala wadaad akhrida aad iyo aad u saameynaya qalbigaaga Abdullah ibn Mas'ud waxa uu lahaa at-taqwa an yuta'a fala yu'sa wa yushkara fala yukfar ويذكر فلا ينسى الله كعبسك وحوي إن إلهي لقى أمر قاته وأن لقوك عن سيرين إن إلهي لحسوسنا ذا أن لإلاوين إن لا مهد نقاه وأن للضفرين إلهي نعمدي سبحانه وتعالى علي بن أبي طالب نوحى لها التقوى الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والشكر بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل الله كعبسي وحوي إلهي قلبك كجرة وأن كم مغنانين أديكوا وحيجي سكوا عمل فلا وحي يرى وكسيينكم هذا قون سلوجين قيامها أنا وديار قرابة أما قال ضبر كيسن أرنتي شيء قلب النول إنك كصباح حياة وقدام بينتي قضوا كتبنا هذا إن كل ديار قرابة إن وحوي الاستعداد لرمضان بالتوبة إلى الله إن إلهي وتوبتك أنا نوصل نقول سبحانه وتعالى توبتنا وحوي
inaad garawshiya bixiso addoon yar inaad tahay oo dhacdhiciisa iyo gafkiisa iyo simbirraxadiisu ay badan yihiin oo aan ilaahay weynaa u weynaynin oon uga xishoonin sidii munaasibka ahayd wamaa qadaru llaha xaqa qadri sidaa daraaddeed goor walba garawshiya bixinaya oo ilaahay ku laabanaya oo ilaahay hoos taagan oo ceebtiisa qiranaya taasaa lagugu dembi dhaafayaa oo goor walba ka warwaraya wixii qallooc iyo qaladaad ee ka yimid alla ka cabsiguna waxa weeye waddada loo maro aan idhaahdee dembi dhaafku ama istikfaarta ama towbaduna waa waddada loo maro jannada horay baad ka sii qaadanaysaa miftaaxii jannada weeye ilaahay baa wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin dembi dhaaf u degdega marka qaadataan jannada miftaaxeeda idin noqonayo hore u gaadhaysaan nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna istikfaarta wardigiisa yowmiga joogtadaabu ahaa haddaad adigu isqancisay ama camalkaaga qaali u aragto ama aada iscajabisay yay taasi ku naftiya shaydaanku yay sidaa kaaga faa'iidaysanin rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu casharo inoo dhigayaa wuxuuna leeyahy maalintii walba astaqfiru llaha fi lyowmi 100 mara 100 jeer baan astaqfirullah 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 wa atuubu ilay adigu intaad tidhaahdaa intaad xusuusataaba horta istikfaar waad ordaysaa une intaad ka xun tahay dembigaad samaysay intee buu kula weyn yahay camalkaad samaysay wax la yaab badan weeye weliba marka aakhiru cimri qofku uu joogay cimri qaalibkii ama uu ku sii dhowaado waa inuu istikfaartiisu korodhaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu geeridii soo dhowaatay istikfaartu aada u badinayay caaisha hadday weydiisayna wuxuu nebigu ku jawaabay ilaahay wuxuu ummadda iga siiya calaamado calaamaddaa markaan ka arko waxaa sheegaysaa in cimrigayga uu soo dhowaaday sidaa daraaddeed ama geeridaydi soo dhowaatay istikfaartan badinayaa waa macnaha ay sheegaysa idaa jaa nasru llah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban istikfaarta iyo towbadda isku dar cimrigaaga gebagabadiisu waa inay taa noqotaa marka 10kaa shay haddaynu samayno waxaa laga yaabaa in qalbigeennu safoobo camalka aynu ku jahaysannahay qiimaha badanna aynu wax badan ka qabsan karno fursaddana aynaan dayicin وهذا ما أقوله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا